halkani waa b b c oo aad ka dhegaysataan muujadaha gaagaaban efemada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee b b c somali com. kulan wacan oo wanaagsan kheyrtana dhegaysanaysaan idilhan jimba meelbo aad joogtaan waa xad 21-ka bisha oktoobar ee sanadka 2018-ka. arrimahan u barnaamijka subaxnimada ku weheneen waxaa ka mid a dalal badan hay-ada caalamiga ah oo shaka ka muujiyey fasiraadda dowladda sacuudiga ee ka bixisay dilkii jamaal khashoqji. golaha iskaashiga dowlad goboleedyada soomaaliya uu sheegay inaysan aqoonsanayn madaxweyne la sheegay in lagu doortay magaalada cadaado iyo ninkii ay sheegeen inaysan aqoonsanayn uu sida yidhi. golaha iskaashigu sidoodaba ayaga caqabad ku ah dowladdii soomaaliya. waxay ka shaqaynayaan waa burburka iyo duminta ummadda soomaaliya, aqoonsi iyo midnaba loogamaba baahnababa. ururka onlf ee dowladda etoobiyana waxaa maanta lagu wadaa inay heshiis ku gaaraan magaalada casmara ee waddanka eritreya. ururada haweenka ee somalilandna waxay madaxweyne muuse bixi ugu baaqeen inuu siiyo kaalintii ay ku lahaayeen hoggaanka dalka. qodobada iyo qodobo kale oo soomaalida ee caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo isku soo dubriday axmed badar, waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo ah bashiir maxamed caato. marka horese waxaynu ku horumaraynaa warkii caalamka iyo macaawiye buraale. mahadsaned bashiir. madaxweynaha maraykanka donald trump ayaa xaqiijiyey in maraykanka uu wada qorsho uu kaga baxay heshiiska dhanka hubka nukleerka ee kala dhexeeyey ruushka. trump wuxuu sheegay in moscow ay mara badan jibisay heshiiska kumeelgaarka ee nukleerka halka maraykanka uu heshiiskaasi qadariyey. heshiiska ayay maraykanka iyo ruushka kala seexdeen 30 sano ka hor xilligii dagaalkii qaboobaa, taasoo u horseeday inay burburiyaan boqolaal ka mid hubka nukleerka. ruushka u beeniyey eedeymaha uu maraykanka usoo jeeday oo ah inuu horumarinayo hubkaasi. boqolaal qof oo kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka maraykanka ayaa duunyo kaga gudbay wabiga u dhexeeya dalalka guatemala iyo mexico, isku dayo ay ku doonayaan inay ku gaaraan dalka maraykanka. jimcihii kumanaan qof ayaa ku xayirmay buundo ku taala xadka kadib markii booliska mexico ay hor istaageen inay ka tallaabaan halkaasi. booliska federaalk ee brazil ayaa bilaabay baaritaano ka dhan ah warar been ah oo lagu faafiyey baraha bulshada xilli ay socotay ololaha doorashada dalkaasi. tallaabadan ayaa imaanaysaa xilli ay soo ifbaxeen warar ah in shirkada ay fariimo badan u direen dadka isticmaalaa baraha bulshada ee whatsappka oo lagu weeraraya musharax xisbiga garabka bidix fernando haddad, musharax xisbiga midigta foga jaya bolsonaro iyo taageerayaashiisa waxay beeniyeen eedaha loo jeeday oo ah inay whatsappka ku faafinayeen warar been ah oo kasoo horjeeda xeerka ololaha doorashada brazil. kanada ayaa ku biirtay dalalka kale ee reer galbeedka ee shakiga geliyey qaabkii uu sacuudiga uu sharaxaad kaga bixiyey dilkii wariye jamaal khashqoji. wasiirka arrimaha dibadda kanada christia freeland waxay sheegtay in sida sacuudiga uu wax u dhigayo ay tahay mid uu ku jiro khaladaad oo aanan laisku halayn karin waxaa kasoo baxay. waxayna ku baaqday in baaritaano buuxa lagu sameeyo dilka jamaal iyadoo la kaashanaya dalalka turkiga, faransiiska, jarmalka iyo dalalka midooda yurub. ugu dambeynti, doorashadii ka dhacday maamulka goboleedka kurdistan ee dalka ciraaq ayaa muujinaysa inay ku horeeyaan labada xisbi ee u waaweyn dalkaasi gobolkaasi ee kale ah k d p iyo p u k, kuwaasoo awoodda maamul goboleedka kurdistan qaybsanayay ku dhowaad 30 sano. xisbiga k d p ayaa 45 cod ka helay kuraasta baarlamaanka halka xisbiga p u k uu helay 21 cod. xisbiyada mucaaradka ayaa horumaraan sidaas weyneyn ka gaaray doorashada, inkastoo sanadkii lasoo dhaafay aysan ku qanacsanayn aftidii madaxbanaanida uu gobolkaasi kurdistan ku raadinayay ee ku guuldareystay. natiijada ayaa muddo 3 toddobaad ah dib u dhacday iyadoo guddiga doorashada ay baarayeen eedeymo wax isdabamarin ah. warkii dunida waa nagaintaas. macaawiye aad buu mahadsan yahay dhegeystayaal. imika la u diyaar garoowa qaybaha kale ee barnaamijka. hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha iyo qaar ka mid a dalalka reer galbeedka ayaa shaki ka muujiyey bayaankii kasoo baxay dowladda sacuudiga ee ku saabsanaa geerida wariye jamaal khashoqji. dalalka yurub, maraykanka iyo kanada ayaa waxay sheegeen in weli sacuudiga ay uga fadhiyaan inuu sharaxaad iyo jawaab dheeraada uu ka bixiyo qaabkii loo diray wariye jamaal khashoqji. boqortooyada sacuudiga ayaa jimcihii sheegtay in wariye khashoqji uu geeriyooday kadib markii uu gacan hadal qunsuliyadda sacuudigu ku leeyahay magaalada istanbul ku dhex maray isaga iyo dadkii halkaasi ku sugnaa.
wararka BBC da umurtan ka qortay waxayna la socodsiinay Axmed Badar. Hay'adda Doodda Xuquuqda Aadanaha ee Amnesty International ayaa waxay sheegtay in xukuumadda Riyaad ay isku dayayso inay iska nadiifiso khaarijinta iyadoo ku andacoonaysa in wariye Jamal Khashoggi uu ku dhintay dagaal iyo gacan ka hadal ka dhacay gudaha qunsuliyadda Istanbul. Faransiiska, Jarmalka iyo wadamada kale ee Yurub ayaa waxa iyaguna ay walaac ka muujiyeen arrinta saxafiga ku dhintay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Federica Mogherini oo siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan midowga Yurub ayaa ku adkaysanaysa in loo baahan yahay baaritaano hufan oo lagu kalsoonaan karo. Dowladda Kanada ayaa su'aal gelisay hadalka ka soo yeeray Sacuudiga ee ku saabsan dhimashada wariye Jamal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kanada ayaa waxay sheegtay in jawaabaha ay bixisay xukuumadda Sacuudiga ay yihiin weli kuwo aan la isku halleyn karin oo aan hufnayn. Madaxweyne Trump ayaa dhankiisa la weydiiyey inuu ku qanacsan yahay saraakiisha Sacuudiga ee shaqada lagu ciiriyay wariyaha dhintay, waxa uuna sheegay inuusan ku qanacsanayn arrintaasi. Maya oo kuma qanacsanay ilaa aan jawaab helno, balse waxay ahayd tallaabo weyn, waana tallaabo wanaagsan oo la qaaday. Waxaan doonayaa inaan jawaabo helo. Turkiga waxa ay dhankooda sheegeen inay soo bandhigi doonaan cadeymo cusub. Yasin Aktay waa la taliyaha madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, waxuuna saaxiib dowla ahaa wariyaha dhintay. Waxay la tahay in dowladda Turkiga hayso cadeymo, maxaa yeelay dacwadoogaha sirdoonka laamaha ammaanka waxay dhammaantood ku howlan yihiin ururinta cadeymaha la xiriira arrintan iyo waxyaabaha ku gadaaman. Waxaa sidoo kale la qiimeynayaa oo la darsayaa xogta la xiriirta dilka wariye Jamal Khashoggi, waxaana dhowaan lasoo bandhigi doonaa xog faahfaahsan oo ku saabsan waxa ka dhacay gudaha qunsuliyadda. Boqortooyada Sacuudiga ayaa habeenkii Jimcaha sheegtay in saxafiga Jamal Khashoggi uu ku dhintay gudaha qunsuliyadda Istanbul kadib dagaal dhexmaray isaga iyo dadkii halkaasi ku sugnaa. Axmed Badar aad buu mahadsan yahay. Markana waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Asmara ee waddanka Eritrea ee heshiis ku kala saxiixdeen jabhadda ONLF ee dowladda Ethiopia. Labada dhinac oo in muddaha markaasi wadahadal uu socday ayaa la filayaa in arrimo dhowr ah heshiis ka gaaraan. Dowladda Ethiopia ayaa jabhadda ONLF horey uga saartay liiska ururada argagixisada, waxaana ay saraakiisha ONLF ay tageen gudaha waddanka Ethiopia. Haddaba si aan wadahadalada ONLF iyo Ethiopia ku dhexmaray waddanka Eritrea iyo waxyaabaha ilaa imika ay ka heshiiyeen aan waxuga ogaanahayaan goorsii horeysay oo intaan studiaha soo galan qadka telefoonka magaalada Addis Ababa iyo suurtagashay inaan ku helo afhayeenka ururka ONLF Cadaani Xirmooge. Kulanku waa wadahadalka wareegii labaad weeye. Wareegii hore waa kii bil ka hor ahaa, arrimaha guud oo mabaadi'a laga wada hadlay iyo habkii loo wada hadli lahaa farsamada wadahadalka taasu baa la isku afgaranayay. Haddana wadahadalkii baa la gudageli doonaa maanta ilaa berita insha allah. Cadaani, waxaa jira warar sheegaya in dowladda Ethiopia idinku aad heshiis ka gaarteen arrimo dhowr ah, marka maxaad inoogu sheegi kartaa arrimahaasi? Waxa ugu badan waa habka wadahadalka iyo waxa laga wada hadlay. Waxaa kamid ah ay ka talinta, waxaa kamid ah arrimaha dhaqaalaha, waxaa kamid ah arrimaha amniga, waxaa kamid ah colaadda Soomaalida iyo Ethiopia u dhaxaysa, kuwaasaa si guud laysaga afgartay. Marka hadda faahfaahintooda heshiisyada dhanka siyaasadda ee sida gaarka ahi aad oga heshiiseen idinkii dowladda Ethiopia, iyagu maxaa kamid ah? Weli si gaara loogama gaarin. Waxaa looga gaaray matalan, waxaan xusi karaa in ONLF iyo dowladda Ethiopia isku afgarteen in ujeedooyinkii iyo barnaamijkii siyaasiga ahaa iyo hadafkii ONLF ay si nabadgeliya iyadoon waxba ka bedelin usii wadan karto. Waxyaabaha ilaa imika idinka iyo dowladda Ethiopia aad ka wada hadasheen qeyb ka tahay inaad qeyb ka noqotaan hanaanka siyaasadeed ee dowlad deegaanka? Soomaali ahaan waa ka mid wey dadka Soomaalida aan u doodeynaa annaga ururka ONLF un maaha, dadka Soomaalida aan u doodeynaa. Marka dadka Soomaalida qaabdhismeedkiisa dowladdiisa goboleed iyo taguudba saameynta ku leeyahay waa laga hadlay. Kooxihii lamidka ahaa ONLF ee ka soo horjeeda dowladda Ethiopia waxaan dhawaan maqalnay in loo magacaabay xilal kala duwan oo gudaha Ethiopia, marka idinku midaas mid lamid ah ma filaysaan? Suuragal weeye, mar hadday ONLF nabad qaadatay, dad ONLF kamid ahaan jiray hawlwadeen way ka noqon karaan meel kale. Dowlad goboleedkuna dood kama qabto, dowladda federaalku inay ka qabto ma jiro, laakiin ma qabo. Laakiin waxaa jira ONLF dadka Soomaalida habkay wax u dhisanayaan, dadka Soomaalida saamiga ku yeelanaya, dadka Soomaalida nabadgelyadooda, ciidankooda, ciidamada dhex joogaya. Arrimahaasaa laga hadlayaa afraad ahaan ama ashqaas ahaan ONLF loogama hadlayo bizaad. kaas wuxuu ahaa afeenka ururka ONLF Cadaani Xirmooge oo goorsii horeysay qadka telefoonka ee magaalada Addis Ababa igu waramay. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
waxa maanta magaalada garoow ee maamulka Puntland ka furmay shirka golaha iskaashiga maamul goboleedada Soomaaliya. Shirkan oo ay ka qayb galayaan madaxda maamulada Puntland, Jublan, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay hadaba waxyaabaha looga hadlayo waxaan goorsi horeys wax ka weydiiyay wariyaha Axmed Cawil oo jooga magaalada garoow. أنا بشير سيد اللي سقط من مجال هذا الجروة عاصمة بنتلان شلي واحد سوق جاري مضحلا مع ملضة أو كم قيها مدحونا هرش بالله أو يسوق هرو شاعي إنه صن شركة كغيب جلين ما دابا أن دولة فدرال كا سوماليا وله شيء مضحلا هذا تاسي دولة جبيرة ذا يجونا أي هرو شاعي إن أي شركة وشرين أن ساكا يلا فيلا يا بشير إنه الشركة أن مدرسة أو كفر من مجال هذا الجروة مدحونا بنتلان أو شلي له لنا وحاول شيء إن أهم دورة إكمال دونا السدا أهم التصور كا دور شوين كا إيو أهم خيرات كا وحاول مدحونا بنتلان وشيء إن أهم عصبة أو كلا إكمال دونا إن كسر صنع عادين بشير أن السدا لسه تد مجال هذا الجروة تن إيو مركي أن مدحنا معمول هذا أي سوق عرين أمنك هذا عاد أي الوقت كي مركب مجال هذا جودهان أمنك هذا أن وعادي هذا يشاء أن قابط الشركة يوحد كأرك ساعة إذا ما كان دون أو أمنك أتكينها. إذا قلها سيما من قبل ده الصومالي يا ور مرتيد سو سارين كدب كلها الرعا ويشن وحي الشجان إني من مدحوينها للشجان لو دورتي مجال هذا عدده أي سن أقون سنين أو سو حبك جرن قاب كل لو دورتي حتى ومدحونا على الشيء إنه دورتين حلبان هذا قلمود الجرب كود عدده أحمد محمود حسين باستو يا جورسيه الرئيسو حليه وحكويدي بالعدة دورتي قاب كودوني إنه شقيا وحايد دورتي حلبان هذا قلمود أرنتي حلبان هذا سيدتن يسقال كي حمناد حلقي قلمود ولا برارين يا شو حلان دتكي أدر شيء دعانا قلمود sidii aan ognahay in xilbanaanada jeegteen ay ku doorteen waa garabka fadhiga magaalada Cadaado marka sidee doonaysaa inaad wax u maamusho ila Cadaado meel la haysan oo laga aqoonsan yahay ma jirtee xilbanaanadu Bashiir horta laba garab ma ahan waa haway 89 kani waa xilbanaanadi sida dastuurka ay ku qoran dowlad goboleedka Galmudug 89 xubno oo runtii ah xilbanaanadi doortay madaxweynayaasha galmudug oo anigu aan ugu dambeeyay marka laba garab iyo saddex garab lama oran kare madaxweyne kasta oo deegaanka galmudug u jooga iyaga ayaa doortay anigana iyagii baa doortay bayaan ka soo baxay golaha iskaashiga maamul goboleedada dalka waxay sheegeen inaysan ku aqoonsanayn oo qaabkii lagu doortay inaysan waxba ka jirin marka arintaasii maxaad ka oranaysa golaha iskaashigu sidoodaba ayaga caqabad ku ah dowladdii Soomaaliyeed waxay ka shaqeynayaan waa burburka iyo duminta ummadda Soomaaliyeed marka golaha isaga laftirkiisu aan ku dhisnayn sharci haddana ka shaqeynaya dowladnimadii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed inay baabiiyaan ku heshiiyey aqoonsi iyo midnaba loogama baahnaba aqoonsigu wuxuu ku imaanayaa labo shacabiga wax doortay oo wax dhistay ayaa aqoonsan kara nidaamkii ay dhiseen waa qodob dawladda dhexe oo dalka ka talisaana aqoonsi ayaa looga baahan yahay labada aqoonsi waxaan ahayn xalaalba ma haba marka laga hadlayo doorasho waa mid geedisa dheer loo maro oo dad badan ay ku tirtamaan balse dadka qaar ee idin ka soo horjeeda ayaa waxay sheegeen inay wax badan ka qaldanayeen qaabkii lagu doortay marka misleedahay geedisocodka wax badan baa ka qaldana aniga doorashada la doortay doorashooyin dalka Soomaaliyeed ka dhaca midi ugu xalaalsanayd weeye sababtoo ah kuwa hadda dowlad goboleedyada maanta jira waxaa lagu doortay gacanta anigana waxay doortay xilimaanka dastuuriga oo sharciga ku qoran oo live looga daawanayo caalamka oo dhan si doorasho xalaal ah oo santuuqba codka lagu riday marka meel Soomaaliyeed oo maanta santuuq cod lagu riday oo jiritaankii iyo taladii iyo dadkii loo doortay ay wax dooranayaan oo xalaal ah oo ciidamkii iyo dalkii iyo dadkii iyo ummadii ay raali ka yihiin ayay ahayd waxa jeegtay in lagu doortay madaxweynaha galmudug haddana deegaanada qaar oo dhuusmarabay ka mid tahay lug ma saari kartay marka doorashadu maxaa macno ay sameeyneysa Bashiir oo dhuusmarab meel dadka lagu diro ama ka khaldan ama ka caagan maahan waa gobol kamidii gobolada galmudug waana meesha la ii doortay
halkeeda inaan xaliyana waa waxa la igu doortay dadka jooga hina iyo anuguna isku dad baanahay marka madmadowga iyo khilaafka jirana inaan xaliyo waa midda la ii doortay oo aan u taagnahay oo dadka jooga aniga dadkaygii weey dadka qaar baa aaminsan in doorashadaadu way ka dambeysay dowladda federaalka marka xiriirka aad la leedahay dowladda federaalka bal ka waran dowladda federaalka ahi anigu runtii intii aan dalka joogay oo hadda ay dhisnayd oo muddada ay dhisan tahay xilna kama qaban mana la shaqayn imana soo dirin aniga waxaa ii yimid bulshadii ku nooleed mudug iyo galgaduud oo iga codsatay mar haddii khilaaf uu dhacay nidaamkiina uu burburayo inaan mideeyo dowladda federaalkana waa dowladdii dalka Soomaaliya ka talinaysay waxaan soo dhaweynayaa oo isku xirayaa galmudug iyo waxaan isku xirayaa iyo dowladda federaalka kaas wuxuu ahaa madaxweynaha la sheegay inay doorteen xildhibaanada galmudugga garabka fadhiya magaalada Cadaado Axmed Maxamuud Xasan Baasto oo qadka telefoonka ee magaalada Cadaado igu warramay dhegeystayaal badan ee dhanka Facebook kaga soo raayay dhibta waxaa ka mid ah Faisal Maxamed waxa uu leeyahay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ee sheegay in madaxweynaha lagu soo doortay Cadaado inaysan aqoonsanin waa mid ay ku saxsan yihiin arrinkan waana soo dhaweynaya uu leeyahay Liban Maxamed Sharwaac isna magaalada Muqdisho kasoo qoray waxa uu leeyahay hadalka kasoo yeeray golaha iskaashiga maamul goboleedyada runtii waa mid aan kasoo qaad lahayn oo si huranaya wari colaadda iyo afgaranwaaga ka taagan galmudug kuwaasina waxa ay qaar ka mid ah dhegeystayaasha dhanka Facebook-ga idinkuna halkaasi ayaad inagu reebi kartaan raayiina ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message telefoonka nambarkiisu yahay 4477 86 2 9 kadiba waxa ay kula tahay BBC Soomaaliya markana aan dib ugu laabano wadanka Itoobiya waxa magaalada Addis Ababa ee wadankaasi lagu soo gowgabeeyay kulan ay lahaayeen dhalinyaray soo xilqaamay oo ka kala socday qoomiyadaha hormada ee Soomaalida kuwaasi oo ka arrinsanayay sidii loo soo afjari lahaa colaadda u dhaxaysa labada dhinac haddaba markii uu kulankaasi soo ilaaday ayaa wariyaha BBC da jigjiga Cabdinaasir Xikam waxa uu waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi ka wareystay Filsan Cabdullaahi Axmed iyo Guuleed Cabdi Muuse oo ka mid ah dhalinyaradii ka qayb gashay kulankaasi nabadeynta horta shirka Chief Volunteerism ayaan ku bilaawnay iska wax u qabsaa markaa dowladan kaashanay waxaanu kaashanay aqoonyahanka odayaasha ugaasiyada garaadada waxay dhahaan dhinaca oromada abaagada ayaanu kaashanay annagoo labada dhinacba tiim ahaan ka socona labada tiim ba waxa matalayay as a team leader no ana ahaa maadaamuna annagu sidda tiim u shaqeynaynay tiimkuna qof koru ka amar qaadanaya loo baahan yahay marka saas baan kuwada afgaranay natiijada qurux badan baa kasoo socotaa maadaamuna is afgarad weyn labada dhalinyarada kow ka bilaabmata asahleyn odayaasha saan ku sheegay iyo odayaashoodana sidaasi la eg labada dowlad ee oromiya iyo soomaali kalilba ayna garab istaageen dowladda federaalkuna ay si ballaaran noo garab istaagtay waxaa la isku afgartay insha allah in si ballaaran loo wada shaqeyn doono in haddana aanu rabno inaan jidka furno kala xidhnaa Addis Ababa ilaa jigjiga una intaana ku istaageynoona sii wadi doono ilaa dhulka Tigreega dhulka Amaaraaga dhulka Dabuubka la mari doono midinko dhalinyarada oromiya soomaali una mise dhalinyaradinka kale qoomiyadaha kala dartaan iyagana ku soo dartaan iyagana waan ku soo dareynaa waynala soconayaan annagoo Itoobiyaan ahaana ayaanu jidka wada maraynaa oonu jidadka wada kala xidhan inaan furno rabna insha allah maxaa qodobada aad ku afkarteen bal in nabadda labada xukuumadba inay nabadda aad ugu shaqeyn doonaan bay ballan qaadeen inay xaggooda mar dambe una waxaan wax lamida ka dhex dhici doonin labada deegaan bay ballan qaadeen inay xiriirkooda sidan ka sii adkaanayo meere kasta u timaada dhinaca soomaalida markay oromo u timaada ama dhinaca oromadana soomaali u timaada inaynan ardaydaas qoomiyad kalena noqdaan ayna faragelin doonin bay ballan qaadeen laakiin waxaan xukuumadaha hadkoorba isku dhacyadan mayna wadin sida dad badan aaminsan yihiin ee waxaa waday bulshada dhexdeeda ayaa isku dhacaysay marka bulshadii dhexdeedii ayaa damaanad qaadi kara inay weli isku sii dhacayso alaan xukuumaduhu intaas weelo joogo inku dhalinyarada bulshadu waa dee shacabka shacabkuna dhalinyarada boqolkiiba 90 haysata dhalinyarada hadii shacab karata bulshadu way shacab karataa sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey Guuleed Cabdi Muuse oo ka mid ah guddiga qabanqaabada kulankan dhalinyarada deegaanada Soomaalida iyo Oromiya bal aragtidiisa ku aadan isku dhacyada qoomiyadaha Oromiya iyo Soomaalida
والله الحمد لله رب العالمين سفي عام أيو نوقف صومي وهاي واحد هيدا أنك فرينت بدون إن إنه قد بنو إنه بالشدو أنا سكوت عن ولا وقف ولا لا بالشدو سكوت بالفئة أو ده ما السيارة كده حسب السنة هاي مركز أنك وحدون إنه نتعين كوجي هراء يسوع لله هاي ما هي حاجة سوليشن عنو بعمله كاس أنك واحد السنة إنه لبلا دكان بدون الأولى يدو كده صريح فدرال وأنا جل صور الطيب كلام أو حاجة كده يصير حيصير ليه waa suuxayeen Faisal Abdullahi Ahmed iyo wa Filsan Abdullahi Ahmed iyo Guuleed Cabdi Muuse oo kamid ah dhalinyarada ka qayb gashay kulanka dhabadeenta ee magaalada Addis Ababa ka dhacay markana dalka Hindiya waxa uu kamid yahay dalalka inta badan Soomaalida uu aadaan adeegyada dhanka caafimaadka balse waxa jira caqabado ay halkaasii dadka kula kulmaan caqabadahaasi ayaa waxa kamid ah inay u baahdaan dadka caawiya isbitaalada ay doonayaan ee dhanka luqadaha kuwaasi oo ay sheegeen in dadka Soomaalida ee dalkaasi sii joogay ay ka dalbadaan lacag aad u tir badan si ay uga caawiyaan adeegyada ay u baahiyeen haddii dhawaan mar booqasho ku tagay magaalada Hyderabad ee waddanka India ayaan arrimahaasi kala sheekaystay Cabdiftaax Maxamed waa Cabdiftaax Maxamuud Maxamed oo ku magacdeer Haaji Besa oo kamid ah hormuudka jaalada Soomaalida ee degan magaalada si Hyderabad waxaan markii hore aan weydiiyay bal tirada Soomaalida ay halkaas tagto sanad walba walaal Soomaalida dalkaan timaado waa tira aad u badan mar aad u xoogin sanadkii hore kala tirada Soomaalida soo gashay halkaan waxa lagu qiyaasay xog in marna la wadaagtay safaarada Soomaaliyeed 8000 Soomaaliyeed ku soo gashay baasaboorka Soomaaliya Soomaalida waliba dhibaatooyin badan way la kulmaan laakiin xaaladooda guud waxay isku jirtaa dad hela waxay u yimaadeen iyo dad caafimaadka la bixiyay aanan helin wixii ay rabeen marka Cabdiftaax bal waxaad ka warantaa dhibaatooyinka dadka halkan ku qabsada markay adeegyada caafimaadka halkan ka raasanayaan caqabadaha aad bay iskaga farabadiin caqabadu waxay qofka uga soo bilaabaneysaa Soomaaliga dalkii soo jooga soo helista fiisaha kooga inuu fiisaha soo helo caqabada markii laga soo tago qofkii waxa la soo siinay information aan accurate ahayn wana sax ahayn taasoo sababi karta caqabadaha uu kow uu dalkan markuu joogi lahaa kala kulmi lahayd qofkii caawin lahaa qofkaas iyo asiga ayaa laga yaabaa isfaham la'aan inay kala dhex gasho maadaama asigana loo soo sheegay in uu dadka meesha joogo uu iska ilaaliyo waxaa laga yaabaa in uu qofkoodana uu markuu dalkan yimaado lacagtii iyo qarashaadkii uu ku soo talagalay ay ka go'do waxaa laga yaabaa geeridu waa common inta dadka caafimaadka u yimaado Soomaalida dad badan baa inta ku dhinta inuu qofka inta ku dhinta laga yaabaa oo weliba qabuurtii iyo helisteedii oo arrin kale oo dhibaato oo dadka caafimaadka ay soo wajahdaa marka dhibaatadu iska badiyeen walaal Cabdiftaax dad badan oo Soomaaliya oo halkan adeegyo caafimaad u soo raasado waxay aad uga sheegteen dadka Soomaalida ee halkan sii joogay oo waxay yiraahdaan qaar dadka ay furtaan halka kuu kalena ay mararka qaar si qaldan dadka ugu turjumaan marka sulmo oran karo Soomaalidiina halkaas si joogtay waxaad ka tagtay naxariista hadalka sad u dhigtay waa ka duwan lahaa aniga waxa ku qurux badneyd Soomaalidu meesha joogto waa kala duwan tahay waxa ku fiican tahay dadka qaar kood oo dhibaatooyinka geysanaya waxa laga yaabaa caafimaad kala tirkoodina yihiin dad badan oo Soomaali ah caafimaad u yimid baadalka inay yimaadeen dhahayn waxaan turjumeyna oo dhibaatooyinka kamida waxa laga yaabaa dadkii Soomaaliyeed laftirkoodina soo raadsado qof uu ehel u yahay ama waalid u yahay qofkaas uu ehel ama waalid ku yahay dalkan inuu joogo waqti yar oo waqtiga uu joogo ee tahay maxal yiraahdaa isheeg 3 bilood 4 bilood luqadina uusan garanayn midaasna ay sababto inuusan wax badan u turjumi karin ama wax badan uusan u qaban karin marka dhibaatadu halkaas markay kaga soo bilaabato marka waa laga yaabi karaa anaga dhinaceena dad magaalka degan umad meel markay isku wada timaado dad wada wanaagsan laga ma helay hal iyo laba iyo saddex waa laga yaabi karaa laakiin hadalka sida loo dhigaayo ma aha umadda meeshan ku nool xubadihiin arday iyo dad wanaagsan ugu dambeyntii markaad Cabdiftaax oo hadiyadteen jaaliyada Soomaalida ku nool magaalada tan Hyderabad ma ka fikirteen sidii dhaqaatiirta iyo adeegyada caafimaadka ee dadka halkan u soo doontaan lagu goyn lahaa dadka gudaha wadanka walaal fikradaas dad walaalo Soomaaliyeed baa hadda kor hor isku dayay waa fikrad la taageeray caqabada dalka ka jira darteed ayay u hirgelibaysay oo kamid tahay amniga dalka amniga dalka saan la soconno mid maanta la isku halin karo dad ajaanib ay ku shaqeyn karaan maahan facility-ga dalka yaalo health care ka aad u liita dadka Soomaaliyeed oo dalka jooga oo aad aan ugu toobarnayn inay ka shaqeeyaan xarumaha caafimaadka caqabadahaas aad ku tirada badan ayaa waxay keentay in isan fikirkaas uusan aad u sii socon laakiin wax la isku dayay dalka Soomaaliyeed oo halkan caafimaadka u imaanay message ayaa rabin in gaarsiiyo oo ah dadka imaanaysiin waa dal ajnabi ah fadlan waxaan idinka codsan lahaa inaad ku soo talagashaan xogta saxda ah marka dalkaan imaanaysiin inaad soo weydiisiin waliba dadka degan ee deegaanka oo ah nin yimid waqti yar joogay wuxuu arki karaa waa wax yar waxaa laga yaabi karaa qof inuu dhibaato saameeyay dhibaatadaas aysan ku dhicin boqolaal kaloota oo qofood oo Soomaali ah ee si nabadgelyo dalkaan uga baxeen message-kaas wuxuu dhibaato kaaga yahay adigoo cuqdad ama xirnaansho gooni ah ee kugu jirtina timaadid dadka ay ku saacidi waayaan labo dadku waxaan leeyahay waxyaabo badan waxaa jirto walaalayaal oo dalkiinaad ku qabsan kartiin inta waxaa loo yimaadaa qofka
eerna inuu sameeyo jagab guduu sameeyo waxyaabahaas oo dhan dalka lagu sameyn karo iyo ka badan marka waxa deesan siiriyaseenada qarash badan isii soo gelinna inta marka ay imaaneysiinne waxyaabaha badanaa dhaqaatiirta dadka ay ugula taliyaan inay qaataan kasuxu waa cabdifataax xaaji baysa oo ka mid ah jaaliyadda soomaalida ee magaalada xaydarabaad ee waddanka hindiya oo halkaasi ugu warramayay ururada haweenka ee jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madaxbanaanada ee somalilan ayaa ugu baaqay madaxweyne muuse bixi in haweenka somalilan uu siiyo kaalinta ay ku leeyihiin hoggaanka ururo ay ku midaysan yihiin haweenka somalilan ayaa waray soo saareen waxay sheegeen in dumarka ay yihiin 155 dadweynihii u codeeyay madaxweynaha balse aanay ka helin matalaadii ay ku lahaayeen qeybaha kala duwan ee dowladda haddaba si aanu faahfaahin uga helno waxyaabaha ay ururadaasi ka tabanayaan amay ka cabanayaan ayaa kowtar maxamed waxay ka wareysatay arrimahaasi sucaad ibraahim oo u oleysa xuquuqda haweenka somalilan xafadeedka haweenku sameeyeen ururada haweenka somalilan waxay ku saabsanayd saluuga ka muujiyeen magacaabista madaxweynaha ee la xidhiidha hay-adaha dowladda oo ay ku jiraan wasaaraduhu oo heshiiskana wari magacaabistii ugu horreysay bilowday ilaa tii u dambeysa oo bishan oktoobar hayd intaas oo dhan la magacaabayay xilal dowladeed ayaan dumarka kaalin iyagaba laga siinin dhawaaq haweenku muujiyeen waxay ahayd mid ku saabsan magacaabista madaxweynaha ee hay-adaha dowladda miya aanay xubno ku lahayn qaabdhismeedka dowliga ah ee heerarka kala duwan way aad bay ugu yaryi waa wax fore ku tiri sax waxaa ku jira dawalaba wasiir iyo wasiir ku-xigeen waxaa ku magacaaban ee dumar oo dhan matalaya aan agaasimo guud ma laha hay-adaha kale ee dowladda ee tirada badan iyaguna maaragtay jira oo tiradoodu 10 ku dhowdahay kuma jiraan tiro cayiman oo haween ah marka laga reebo 2 ama 3 haday ugu bartaan waa 3 tiro ahaan filayaa inay ku jiraan ta iminka laga hadlayo waxa weeyaan hay-adaha dowliga madaxweynaha iyo gacantiisa ay ku xidhan tahay iyo saxiixii magacaabista isaga ayaa xaq leh dumarkana waa ku dari karaa tiradu doonana wuu ku dari karaa dumar badan baa ku jira hay-adda dowladda oo ka shaqeeya laakiin hablahaas agaasimo waa xeed ma dhaafaan ka haween ahaan maxaa dadaal ah oo aad samayseen si aad u heshaan xaqa aad dowladda idinkaga maqan ee haddaba aad ka cabanaysaan wallaahi dadaaladu ma yareen intaan ka garanayno dee 20 sano waa la waday laakiin xoogga waxaanu badanka dergii hore xoogga saari jirnay golayaasha golaha deegaanka golaha baarlamaanka ka guurtida laakiin iminka waxaa soo baxday tan ah inaan hadlihii hay-adihii dowladda aan iyagiina dhiirigelin ugu siinayna inay meel sare ka gaadhaan ta golayaasha waa lala kulmaa dowladda waa lala kulmaa ugu dambeyntii marka cabashadiina weli dowladda ma gaarsiisaan oo madaxda somaliland maxay idinkugu jawaabeen wallaahi see waa loo fiirsanaya markuu madaxweynuhu yimid masalan warqad baa loo qoray dacweynku qoreen markay loogu sheegayo waxaa dumarka ka maqanaya waxa la doonayo inuu madaxweynuhu ka qabto waxaa jira habla dowladda u shaqeeyo madaxweynaha u tagay iyagoo iyaguna khilaaf leeg dalbanaya inuu arrinkooda hoos u eego mar walba madaxweynuhu wuxuu ku jawaabay arrinkiina waan eegayaa taasi waxay ahayd sucaad ibraahim oo u horreysa xuquuqda haweenka somalilan uu warramaysay kowtar maxamed markana haddii aan si kooban u wagay ciyaarihii tababaraha kooxda manchester united jose marino ayaa waxa uu sheegay inuusan wax ayada ku lahayn dagaal afka ah oo shalay dhexmaray isaga iyo qaar ka mid ah shaqaalaha tababarka ee kooxda chelsea kadib markii labadaasi kooxood ay halkaasi ku dheeleen ciyaartaasi oo kusoo idlaatay barbaro min 2-2 tababaraha kooxda chelsea maurizio sarri ayaa xaqiijiyay in isaga iyo ku-xigeenkiisiba ay ka raali geliyeen marino wixii dhacay kadib markii ciyaarta soo dhammaatay markana waddanka maraykanka iyadoo dhowr isbuucuna ka harsantay doorashada golaha deegaanka ee midda sanadka ee waddanka maraykanka ayaa weli waxaa socda ololihii ugu dambeeyay ee ay wadaan musharaxiinta sanadkanse musharaxiinta ayaa waxay ardayda ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan doorashada maxamuud nuur waxau ka mid yahay musharaxiinta soomaalida ee ardayda ku qalqaalinaya inay doorashada ka qayb qaataan waxauna u warramay wariyaha b b c da maxamed xaaji xuseen shiine ololaha doorashada hadda socdo oo ku eg november 6th meel fiican bay noo maraysaa waa gabagabadii oo xisbiga jamhuuriga ee dimuqraadiga ay ku kala baxayaan doorashadan waxaa waayey maraykanka dhan bay ka socotaa khaasatan gobolkan hadda joogno doorasho muhiim waaye dabcan meel kasta oo aad ka fiirisid doorashadan mid laga baaqan kara maaha guddoomiyaha gobolka loo codaynayaa iyo dad badan oo matali doono gobolka sida xeer ilaaliyaha guud oo gobolka minnesota dhegeystayaal wareysigaasi uu faahfaahsan haddu eebeedmo waxaad ku maqli doontaan idaacadaha dambe tan labada duurimintee hawada ugu dib ugu kulubdo nabadgelyo